السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابي سو دواذا وإن السلام يا مالمها ما قام بهالكي وحكا قلدم ضد بضنا وحي إيسو قرين عدكا وقابين يهي عدكا وويريا ينزف قرني ما قام وحكا قلدم ما ميشان قدوبا يا حتى ميش ما أنتوا واكسو وري جيميل بسوبان فديا مركا إدونا ما التليفون كام وكمبيوتر كام ما أقام مركا ولا ليال سو دواذا وولا شي نظيف وإني له إيسو دواذا أدبان إني جعلهاي أدبان إني السلام يا haday tahay markuu ugu horeysay youtube-kayga aad aragto please subscribe-ka iyo like-ka iyo share-ka ii saar ina daawo maaragta inta igu caawi waa hadda awoodo kilibkan yar ma rabo inaan ku daaho waxaan u duubi rabaa gabar qaaliya oo maaragta youtuberey ah oo anuun ka codsan ama aan weydiisan iyadu garatay inay maaragta youtube-kayga ii saarto meesha ii maartay ii fidiso shalay aniga waqti dhan gelisay youtube-kayga ii soo fariisatay teemkeedii wax iga siisay ii barnaamij dhan oo youtube-kaygii aniga ku saabsan samaysay baan rabaa halkanna uga mahad celiyo waxa keliyoan awoodo baa waxay tahay inaan u mahad celiyo thank you dhaho sababtoo qofka bini aadanka hadduu wanaag kuu sameeyo thank you baa la dhahaa waana midda inaga maqan haddaynu nahay soomaalida ama qofka walaalkay hadduu wax ku weydiisto waxa weye waxaad u qaban kartaa loo qabtaa haddaadan u qaban karinna maxay tahay sidii kale ood ku caawin kartaa la sameeyaa gabadhaas waa gabar youtuberey ah waa gabar barnaamijkeeda anoon youtuber iska dhaafay xataa media soo geli jirin aan daawan jiray waa dadkii ugu horreeyey oo aan weligay arki jiray youtuberka dadkii maaragtay ugu horreeyey ah barnaamijyadeedana aan daawan jiray barnaamijkeedana la dhihi jiray maskaxdii dunida waa gabadha la dhaho saharakiin aad iyo aad bay shalay barnaamij aniga keliya ay iga hadlayso oo daqiiqado dhan ay gelisay oo waqti dhan ay gelisay oo maarata youtuberkayga keliya xataa ayaan barnaamij dhex gelin xataa iyadoo barnaamij ku jirta may dhihin ha loo sheer garayo ama ha loo tago ama ha la daawado may dhihin sababta qofka xataa markii uu ku dhaho isagoo barnaamij ku jira qofka ha loo sheer garayo waxa weye waa wuu kusoo dhex geliyey waa caadi laakiin qof intuu kuu soo fariisto adiga keliya barnaamij kaa sameeya adiga keliya kaa hadla adiga keliya ugu talagala barnaamijkaas qof kastoo daawado inuu adiga unku arko adiga unku raadiyo adiga unku soo fiiriyo qofka ugu talagala waxa weye waa qof ka tegay waana qof taariikhdu qorayso waana qof wanaagga u dhashay marka walaashay waxaan kuleeyahay horta thank you so much baan kuleeyahay halkan waxaan rabaa inaan kuugu duceeyo waxaan rabaa inaan kuugu mahad celiyo waxaan rabaa inaan ummadda u sheego waxa aad sheegto ee ah inaad ummaddaada u soo baxday inaad ummaddaada caawiso dhinac walba inaad ummadaada wax wanaagsan la qaybsato inaad ummadaada maaragtay la sheekayso inaad ummadaada wanaageeda ka shaqayso taasaan beenoobin taasaan kuu qiraaya inay run kaa ahayd taasaan kuu qiraaya inayan kaa ahayn ku marmarsiinyo iyo maaragta wax dadka aa kusoo jiidanaysa ee kaa ahayd real kaa ahayd in calooshaada afkaaguna isleeyihin hadda ka horba aniga halhays waxay ii ahaa qof kastoo afkaaga iyo urkaagu hays lahaado in afkaaga iyo urkaagu aanay kala duwanayn baad saharakiinay qirtay in waxa aad sheeganaysa dhabkaa yihiin baad qirtay ilaahay marka waxaan kaaga baryayaa walaashay ma dambayn wada joognaa weligay kuma arkin adigu ima taqaanid halkaasaynu iska baranay dad halkaa iska yaqaan baynu nahay barnaamijyadaadaasaan ku xiraa maxay ahaytay qabiilaanahay ma taqaanid qabiilaa tahay ma aqaani waxa laakiin keenay inaa aniga barnaamij aniga keliya iga hadlaya ii samayso waxa keenay barnaamij aniga keliya iga hadlaya inaad ii samayso wanaagga kugu jira waay waxa aad sheegayso kaa dhaba waay ilaahay waxaan kaaga baryayaa horta meel kasta oo aad hindisto iyo wax kastoo aad niyadda gashato inuu ilaahay sidii qoraxda kuugu iftiimiyo inuu ilaahay sidii iftiinka qoraxda kuugu iftiimiyo wax kastoo adiga dhib kula maagan iyo qof kastoo adiga isku daya inuu dhib ku gaarsiiyana ilaahay inuu kaa qabto wanaagga aad ka shaqaynaysa qalbigaada iyo afkaada iyo gacantaada iyo dadka ugu gargaaraysana inuu alla adiga kugu xafido kugu gargaaro adiga ubadkaagaba meel kastoo istaagtana meesha nebi maxamed maray inuu ilaahay kaaga dhigo cara la-aanta uu maray inuu alla kaaga dhigo waxaa jira dad badan oo adigo adiga kuma weydiisan laakiin dad badan xataa comanti uguma qorin saharakiin ma dhihin walaalay iisaar laakiin dad badan oo waxaa jira aan markaan soo galay youtube-ka oo aanan macnihiisa aqoon sababtoo youtuberey ma ahayn facebooker baan ahay anigu facebookaasaan aad u aqaanaa bagena kuleeyahay facebookna kuleeyahay halkaasaa laiga yaqaanaa ana aan aqaanaa systemkiisa iyo si u shaqeeya laakiin kan markii aan kusoo biiray hadda inkastoon bartay laakiin waagaan cusbaa een kusoo biiray beenta ma aqaanay anigu beenna ma sheego niifaqaran baa laydhahaa been ma aqaanay inta itaqaan way garanaysaa markaan kusoo biiray waxaan u baahday bal in xoogaa
aan helo caawimaad intii layga rabay ahayd. Dad baan la xiriiray oo komanti u qoray. Aan markaa islahaa waa dad anigu aan u arkayay dad wanaagsan inay yihiin, anigu aan u arkayay inay ama hooyonimo igu soo dhaweynayaan qaybtood, qaybna aan u arkayay inay yihiin dad khataran nahay, wanaagaan ka shaqeynayo, dadkaan caawinayo, dad baan soo dhaweynaa. Aan u arkayay baan la xiriiray. Dadkii iyaga ahaa waxa kaliya igu caawiyeen waxay ahayd inay kooda ii saaraan. Intaasuba waa wax weyn. Qofkii waxaa lagi gurigiisa kaa soo oranaa nin dheh, kii guri dadow kaa soo oranaa nin rageed dhe ma ahayd wax lihi. Marka gurigooda iga sooreen hal subscribe iyagu ay lahaayeen way isiiyeen, laakiin wixii aan ka filaayay way intaa ka weynaa kama helin. Aniguna halkaasaan ku daayay. Maalintaa ka dambeyna waxaan go'aansaday inaan qofna dhihin subscribe isa. Anigu wixii aan la shirtagay la shirtago. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, maanta meel fiican baa maraya. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, weli waa u baahan caawimaad, laakiin weli sidii aan markaas aan codsanayay aan ahaa ma ihin. Taas waa mid ah. Laakiin walaashay Sahro wixii ay sheegaysay ka dhow sheegtay, shalay barnaamij aniga keliya wallaahi markaa arkay waan yaabay. Because waxaan filayay xataa hadday ii samaynayso wixii la samayn jiray shar aad maaqaan wuxuu yahay la samayn jiray inay markay barnaamijkeeda ku jirto ay dhexgeliso, laakiin ma filayna inay waqti iyadu ay leedahay ay gelinayso. Qof youtubera weliba youtuberayda caanka ah inuu waqti gelinayo ma filayna. Marka sidaan anigu u filaynin ee aan ula yaabo adigana wax kasta oodan filaynin, Ilaahay ha kuugu fasaxo oo ha kaaga farxiyo oo ha kuugu keeno meeshaad fadhido. Baan kuugu ducaynayaa. Aad iyo aad baana kuu salaamaya walaashay. Abaalaad ii dhigatana waayo, qof abaal guddana waana. Wallaahi ma ilaawo qof maalin kelmad wanaagsan ay soo qoray ma ilaawo. Wanaagaan weligay jeclahay. Waxaan jeclahay qof kasta oo wanaaga ka shaqeeyaan jeclahay. Qof kasta oo wax wanaagsan dadkiisa u qabtaan jeclahay. Qof kasta oo qofkiisa caawiyaan jeclahay. Marka horta qalbigaygaad ku dhiganta shalay. Qalbigaygana weligay kama fuqaysid inaan dhinto ma ogiyin. Kama fuqaysid inta adduunka noolahay. Inaan ku arko adoo laifana, Ilaahay waxba kuma aha. Oon laif kula fariisto oo adigii anagu isla fadhina aan is aragno, Ilaahay waxba kuma aha. Laakiin abaal baad ii gashay. Abaalku ma aha xoolo keliya in laysa siiyo. Abaalku ma aha in maaragtay qofaa taqaan keliya uu ku garab istaago. Abaal waxaa la dhahaa ama abaalka abaalada ugu qaalisan qofka kuu galay uu yahay qofaan isagoo qabiilkaaga aqoon oo ku aqoonin, aqoon dhiibliya ku aqoonin. Intuu garto inaad tahay qof walaalkiisa ama wanaag wada ama u baahanba caawimaad ku kaalmaya. Waxaan aaminsanahay maanta haddaan wax kaaga soo baahdo inaan kaa heli lahaa, taasaad ii sheegtay. Maanta haddii wax igu dhacaan inaan isku kaasoo hallayn karo, oon kuu imaan karo, oo aan isku kaasoo hallayn karo baad ii tustay oo ii sheegtay. Taasaan shaki iga saarayn. Maanta waa isku kaa hubaa. Waxaan aaminsanahay maanta haddii wax aan rabo ama ay xogaasi iga tahay inaan kuu soo caban karo, oonan kaa baqayn, oonan ka baqayn inaad igu caydo ama aad ii diiddo ee waxaad hayso aad igala qaban karto. Taasaad ii tustay. Taasaan maanta kuwaaga xisaabtamaya. Aniguna booska iyo boos ka weyn baan kuu taagnaa. Aniguna maanta laga bilaabo booska iyo boos ka weyn baad ii taagan tahay. Aadna waan kuugu mahadcelinayaa walaashay. Kilibka adigaan kuu duubayaa. Sidaad waqtigaaga ii gelisay baan ana waqtigaaga wax kaa siinayaa. Ana og hawlaha jira. Adoo og inaad tahay qof maaragtay hawlo badan leh. Baad waqtigaaga wax iga siisay. Baad ii lumisay aniga saacadahaagi. Aniguna waa inaan kuu lumiyo. Taasaan beenahay. Taasaan marka kuugu abaalgudayaa. Thank you baan ku leeyahay. Ummadda horteedaan thank you ku leeyahay. Ummaddan u sheegaya wanaagga aad ii sheeg ii tartay. Wanaagga aad ii tartay. Dadku waxay dhahayaan maxaa YouTube lagu sheegay iyo YouTube maaragtay lagu dhahay u sheer garay ma wax weyn baa u yahay. Qofku markuu ku xasuustaa ku xabaalaa la yiri. Marba qofka hadduu adoo aan ku aqoon uu ku xasuusto qofkaas wax weyn waay. Dad kastoo iga soo raaca ama qof kastoo iyada yaqaana aniga ii aqoonin oo dhaha bal gabadhaan walaashay ay sheegtay raac oo ii yimaada iyadaan ugu mahad celinayaa iyadaana asxaanka uga hayaa. Qofkaasna waan u hayaa iyadana waan u hayaa. Laakiin iyadu iga yimi gurigeeda iga soortay. Gurigeedana way iga soortay sababtoo meel kale iga soortay media iga soortay. Media go'aansatay inay caawiso oo bal dadka itusto maadaama aan youtuber ahayn. Aad baan walaashay kuu soo dhaweynayaa. Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Inta kale subscribe ii saartana waa soo dhaweynayaa. In qof kasta wanaag jecelna waa soo dhaweynayaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Walaashayna waxaan leeyahay thank you so much. Aad baan walaashay kaaga mahadcelinayaa. Abaal baadna ii dhigatay. Abaalkaagana midi guddo Allah iga dhigo. Meel baadna qalbigayga ka gashay.
meel aadan marka hore iga joogina waad iga joogtaa maanta. Marka hore gabar midiahaas youtuberey oo youtuberka ka hadasho, dadka youtuberka ku jira ila mida baad ahayd, laakiin maanta ma tihid. Aad baan marka walaashay kuu salaamaya, adiga iyo ciyaalkaagana waa kuu ducaynaya, ilaahayna ha ku xafidaan kuleeyahay, waxaagana allaha barakeeyaan kuleeyahay. Thank you so much. Waxaad sheeganaysaad ka run sheegtay inaad tahay qof maaragtay ummadda u gargaartay, inaad tahad sheegatay waad ka run sheegtay qof maaragtay wanaag iyo gacan qabasho inay dadkeeda wix ay dhaanto kusoo kordhiso usoo fadhiisata buraha bulshada, inaad tahad sheegtay waad ka run sheegtay. Anaa markhaanti kaaga furaayo, dadkana inay arkaan markhaantigaas oo ay rumaystaan oo ay arinta xaqiiqdeedii aan tuso baan halkaa usoo galay. Oon waqtigayga ana wax kaaga siiyey sidaa waqtigaaga wax iiga siisay. Ilaahay ha ku barakeeyaan kuleeyahay. Waana ku salaamayaa walaashay, waxaana ku leeyahay thank you so much, thank you so much saharkiini, thank you so much baa ina adeer ku leeyahay. Allah ku barakeeyo, thank you walaashay.